do it for the love, we not do it for the likes. Success don't come overnight. Assalamu alaikum, kolaba kolaba alif ba'ata ABCD 123 waani yu fartoon maalin usub aragti usub kusudu channel keiga hadad kaishu video gaan like yi taabo ra'i hadar btina diwitid comment ku kusokor aragti saan amal hadarita subscribe kele kusi maanti video kuhuku sabsingi hai daalama wa hawa ila tali hano bilauto qofkaan wa hawa bihne na ayaan wa hitri my will fire qofkan waxa u bixineyna Umar wuxuu yiri assalaamu alaykum walaal fartoon waxaan ahay wiil dhalinyaro ah waxaan jiraa 24 sano waxaan ku noolahay Mareykanka halkaasoo waxbarashadii jaamacadda ku dhameystay 2016 wixii intaa ka dambeeyay shaqo ayaan galay alxamdulillaah lacag ugu filan waan haystaa laakiin nolosheyda hal dhib ayaa i haysato oo markasta murugo iyo walwal igu haysa waxa igu dhacday cudur dumarka igu dira gabar kasto oo aan la sheekeysto haddii 2 isbuuc wada socono wuxun baa igu dira waxaan arkayaa anigoo gabadhii haday isoo wacdo ka qabaneynin haday message isoo dirto u jawaabeynin markay i weydiiso waxa igu dhacay waxaan u sheegay ma aqaan haddana markaan cambaar joogo gabar kale aan shukaansado oo shukaansi la bilaabo tan sidii oo kale ayaan u jiidaa familkayga waxay igu celceliyaan guurso anigu guur diyaar ayaan u ahay qalbigana waa ka rabaa laakiin dib dumar naceeb ayaa i haysta mana aqaan waxaan sameeyo inaan owlaad dhalo oo reer dhisto waan jecelahay laakiin haddana gabar inaan la hadlo ama ayadu ila hadasho ma rabo waxaan sameeyo ma aqaano marka adiga iyo Soomaali Maxamed waxaan ka codsan lahaa talo iyo waano walaal macna anigu waanadeed hadaa ku siiyo xataa mataqaanaa meel baa laga haystaa il baa ku haysato quraan isaar dad badan oo iska socdaa jiro laakiin il ka buuxdo il waxaa jiro kalgacayl ah oo la dhahay maasha Allah wiilkan maartay wuu fiican yahay wax buu bartay wuu shaqeysanaa il baa iska jirto waxaa fiican bil'aadanka markasta inay quraan isku akhriyaan marka waxaad sameynaysaa haddaad ka xishoonaysid dad inaad u sheegatid waxaad tiraahdaa caajis baa isaaran ayaantaan quraan saaraan u baahanahay ama adi intaa masaajid ka tagtid quraan isoo saar because waxaan xeele eg tahay il inay ka buuxdo quraanka badso salaada badso ilaahay ducada u badi waanada kaliya aan haya taas waaye because niyadii haddaa waxa ka rabtid aad ku dhaqaaqayna culayskaas ku saaran waa il ishan waxaa ku qaadi kartaa inaad quraanka badsatid salaada badsatid markii ilaahay u dhawow salaada badso quraan saar sameeyso dhowrkii biloodba quraan saar sameeyso wax bixi sadaqa bixi dad maskiina wax sii ilaahay waxaa ka berisid un waa helaysaa dee maanta ehen un way soo socotaa marka ilaahay bari cabsida ilaahay inuu kaa bixiyo naag nacaybka inuu ilaahay kaa bixiyo because un wixii waa bilaabusa lamaystirkiya kuu dhiman culeysaa lagaa saaray hadduu jiro qof aa xumaysay qofka cafis weydiiso because sometimes uquba dadka ku dhacdo mana ogowa iska socdaan marka qof hadduu jiro aa xumaysay qofkaas cafis weydiiso dembi haddaad sameysay oo anaga aan noo sheegaynin ilaahay cafis weydiiso qof haddaa wax ka gashay cafis weydiiso wax kastoo adiga aa isdhaysad xumaata aa samaysaad jirto haddaa cafis qofkaas weydiisa kartid uu nool yahay cafis weydiiso adooda dhihinin dhibkaas ay haysto waxaad tiraahdaa qofka walaal oo gacal iyo halis cafiyo aa dhihi kartaa uqubada iska ilaali haddaa gashanay cafis weydiiso talo kale ma hayo walaalayaal adinkiina talada walaalkan u haysiin hoos ku soo qoro u duceey ilaahay inuu culayska ka qaado inuu guur wanaagsan iyo owlaad wanaagsan siiyo qofka kaleeta qofkan kale waxaa u bixinaynaa zaytuun waxay tiri assalaamu calaykum sida tahay waa fiicanahay magacayga waa zaytuun waxaan joogaa London talan kaa rabay magacayga ha sheegin waxaa jirto sheeko aniga igu dhacday weli i haysato abaay muddo sanad ah ayaan qof jeclahay asaga ima ogo famili aan nahnay wiilka aan aadka u jeclahay uma sheegi karo waxaan ka xishoonayaa waxaana aad uga baqaa in dadku uu u sheego macnaha walaalihiis oo dhan inay ogaadaan dareenka jaceyl ee i hayo dad kale waan la socdaa oo fiican waan sheekeystaa laakiin asaga sidaan u jeclahay qof aan u jeclahay ma jirto ila tali abaaye ma caanto maadsanid waxaan ahay taageeraha midka ugu weyn iina soo ducay thank you very much abaaye inay taageersid oo i fiirsatid walaalaan ahna taageero ma aha walaalaan ahnay mid kale waxaa ma taqaanaa walaalay gacal soo
walaalay kaaliso inaad ninka intaa kasoo horjeesatid dhaadin maaha abow I like you I need you waan ii sheegaa maalin kasta shukraansigbo ah kibiir inaad noqdo waa aniga aniga waxaan ku yiri meesha waxaa lasoo taaganaa shukraansigaa badiyaa malena anyways abaay waxaad samaynaysaa meelaha baaraha bulshada laga xiriiro masuur fiican adoo wow you know maantao dhan waxaad wax saar adoo qurxoon meelaha saar maasha allah markuu ku yiraado hadalka sii jiid maanta waa qurxoontaa qof kulaha maasha allah thank you abo haysaa taan fiicantaa alxamdulilah maxaa haysaa ayaan taane ay warkaaga waa la waaye saasaa warka uwaday waa wade friend aan noqonaysiin warka frank wuxuu isku bedelayaa hadduu asaga kaa helo maadaama adiga heshid already lamaanaan noqonaysiin warka waa la jiidaa qofka asalaamu calaykum keliya laguma ekeeyo abaay waa qurxoontaa oh thank you abowe hay maxaa haysaa ayaan taan abaay waxna wallaahi meelahan askamama sidoo kale wallaahi caajis leh maalmahan inta leh inta ka dhaca kanaa ka yaala warka waa sii soconay waa joojinay xataa suu maalmo u socdo sheekada fiican maba reply garaynaysid waa heesanaysaa waa heesanaysaa maalinta kalea jawaabaysaa siduu usii socdo warka maalinta kale markaad jawaabtid qofka sheeko kaluu hayaa sheeka dhale maasha allah tabaaraka allah golku waa dhalinaysaa hadii lagaa helina waa taraagaraysay laakiin ma aha qofka intaa kasoo horjeesatid waa ku jeclahay dumaraanaan waxaas inaan old fashion waxaas ma sameynaa anaga sarbeebta isqurxi masuuro accident dir iid mubaarak ramadaan kariim xaalada ka waran hahooya ka waran eeda ka waran adeer ka waran warka waa sii wade waxbarashada ka waran adiga war ma la waaynaayo war lama waaynaayo waxaad diri kartaa xataa miimka waxyaalaha qosolqosolka masuuraha iska dir adiga hadduu time hayo uu rabo asaga inuu kala sheekaysto uu soo jawaabaya kadib un haddii lagaa helo uu nin rag yahay asaa kusoo raasanaya hadduun kusoo raasaninna calaamad waxay tahay muuna kaa helna walaalle tahay dhexdaa dhuuqsanaysaa sheekada dadkaa la weydidaa sheekada lasii wadaysaa talo kale ma hayo wallah taas ka fiican muu jirtaa maynaa talo waa isku kalsoonaha wallah yes that's the best advice nin intaa kasoo hor istaagmaadaa dhihi kartid oh babe I like you no sheeko kow laba saddex afar saasaa loo dhisaa guriga you know ilaahay kula garab galo kuusoo duceynayaa ilaahay wax kheyraysan oo duceysan inuu kuu keeno guur wanaagsan owlaad wanaagsan jannatul firdowsa farxad lacagaada ku kibrin cimri dheer cibaado suuban intaasu kusoo gabagabeynaya aamiinta u wadaa adinkiin wax kastoo tala ahaysiin commentka kusoo qora qaraabada hadigu salaamo intaasa kusoo gabagabeeyey adios bye Success don't come overnight. No matter.